marka annagu awal baahin maamul goboleed awal iska tabardarno kala xoodishay isla markiba waxaan dhex galay mataqaana cudurka marka ka wuxuu keenay mataqaana hawli ku soo dhan hakim guud inuu ku sameeyo xagga amnigiisi mataqaana xagga caafimaadki xagga dhaqaalihi waxyaalaha jeermiska iyo qashinka iyo waxyaalaha sololadu ka kaco unbaa naloo sheegay inaan dadku isku dhowaan qofkii hadda laga dareemo dadka ka fogaado baa naloo sheegay.